iyadoo ku dhawaad 3 usbuuc oo siis daba jooga ay u socdeen boobka iyo rabshadaha dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika ayaa xukuumadda Jacob Zuma waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay u xakamayn lahayd rabshadaha ka sii soconaya gobolada KwaZulu-Natal iyo gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika iyadoo meelaha qaarna ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo rabshadaha ka sii soconaya dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika ayaa si isku mid ah u cambaareeyay weerarada ku saleysan isirnaceybka iyadoo in ka badan 300 oo qof oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen rabshadaha la dhigay xabsiyada dalka Koonfur Afrika. Wadamada Afrikaanka ah ee dadkooda lagu waxyeeleeyay weerarada ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa cambaareyn u jeediyay dawladda Koonfur Afrika iyagoo qaarkoodna ay sheegeen inay kala baxayaan muwaadiniintooda dalka Koonfur Afrika. Wadamada dadkooda kala baxaya dalka Koonfur Afrika waxaa ka mid ah Mosambik, Nigeria, Kenya, Malawi, Ethiopia iyo Congo. Qasaaraha dhimashada oo wali si rasmi ah loo shaacinin ayaa tir ahaan ka yar sanadii 2008 oo weerarkan oo la mid ah oo ka dhacay guud ahaan dalka Koonfur Afrika iyadoona ay ku nafwaayeen ku dhawaad 70 qofood. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.